aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba biliiska markii la yiraahdo biliisku waxaan u maleynayaa dawladnimada marka la sheego waa maxkamad iyo biliis hadee gudoomiyaha u sheegmayo isaga ka yimi biliis hawshiisa laakiin tusaalooyin yar oo hadba shaqada la taagan yahay ay leedahay ayaan warbixin ka siinayna laakiin midda guud uu hayaa annagu shaqadaan hayno waa shaqo aad iyo aad u dhib badan markii dhan laga fiirsho waa shaqo ummad loo shaqeynayo waa shaqo ummadda maanta joogta markaad u shaqeynayso waa la wada garan karaa caqabadaha jira iyo waxa jira waxaan leenahay anaga si dhow baan u shaqeynaynaa wixii naga go'aana waa inaan saacad walba u taagnaano maaha waxaan naga maqan duruuf waa jiraysa adduunka qof waxa weeye la kaafiye karaa ma jiro laakiin waxaan xaqiijinaynaa inaan bulshada si dhow ugu adeegno daacadnimo ugu adeegno dadku ay noo siman yihiin u dhibirino haddana aanan sarwada sii deyn waxaan dadka u haynaa oo u kala guraynaa oo aad aragteen waxay tahay inaan xaqiijino qof walbaba waxaan ku soo xiray ama loo keenay asagoo loo cadaalad samaynayo inaan uusan sharwada naga fikan waa dhacayaan oo adduunka la joogaa population badan baa ku nool gobolkan gobolka ugu weyn weeye Puntland haddaba Soomaaliya marka qaybtood baa la yiraahdaa ummadda ku nool waa aragtaan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhawaada baarlamaanka guddiga amniga anaga shaqadeedu waa aragteen ininka ka warbixin doona waxaan raacinayaa oo kaliya dardaaran aan u jeedinayo shacabka gobolka bari iyo ciidamada dhamaantood ciidamada waxaan leeyahay shaqadeena inay gudataan baa la rabaa waajibaad adag inay qaadataan baa la rabaa baahi kasta oo iyo dhaxan walba inay ku shaqeysaan la rabaa dadkina u adeegaysaan shacabkana waxaan kula dardaarmayaa inay nala shaqeeyaan inay dhiiradaan inay xogtana siiyaan inayan ka cabsan wiil xuna iyo sharwade aan khayr u galeyn waxaan u maleynayaa shacabku waa baraarugsan yahay uu dareensan yahay afkooda wixii ka dhacay nin walba uu arkay inay arxan la wayaal yihiin inay cidna u arxamayn inay ardayda leynayaan inaanu anagu saacad walba diyaar u nahay xillibaana diyaar u tiin waana aragtaan ininka indhihiina ku arkaya laakiin shacabka waxaan rabnaa inay ku dhiiradaan nala shaqeeyaan aad iyo aad baan inii soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaa leena soo dhawaada nala arka xafiisyada meel walbaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin weyn ku soo dhaweynaa